هذا وديال هل كان سيداد أجي دامبا وحافظة هرسيد أو كميدا أفرت حافظات الدقمدة تنيدولو وحاسو قاري فتهاد وي سمايين وبيادة داوئي جبو وي سجيستين مقالدة تنيدولو دادكي دقنا قبيهانبا وي كبرك عين مامولك الدقمدة وحيينو الشيقين إن كبدا لحدن كل أوقويس إني كبرك عين فتهادهن كل فتين مقالدة تنيدولو فتهادن ايا وحا اي ايماني ساحلي سندكي هوري فتهاد مدن وكلا اي كنفتي مغالدة دولو يدو اي كبارك عيننا ان كبادن انتي سندي هوري كبارك عدي وانا بيه اقوبادنا اي تن اي فتهادي جمعادي بلابطي سوغاري مغالدة بيها او جوك ساركو سعدي ايا وحا اي سوغالين حلي هبينا سدح دا حافظود اي كلا اه هلغن دغحلي اي هرسيد qoysaskii deganaa ay barakaceen magaaladan xuduuda ku taala ayaa waxa ay wajahaysaa biyo aysan awood u lahayn markii toddobaadkan ay ku soo fataheen labada wabi ee kala ah Jubbo iyo Daawo walaw ilaa iyo xilligan aysan jirin wax gurmad ah oo la soo gaarsiiyay waxa nagu soo fataay wabigii Daawo nagu soo fataay teer iyo shala iyo bihi waa la celinay xala sida loo joogo oo hal mar bihi soo jabsadeen dadkii saaka ayaga waxa loo yimid oo biyaha dhexdaatan ilmihii iyo caruurtiiba waxa la damceen gacanta ay hal hal loo soo qabto alaabti iyo waxa wax ku karsanay dhan saaka waxba laga mahayo cidii raashinkii male alaabti male kaliya waxa la soo baxay saaka caruurtii inba ilmihii ba guriyada dabiye laga soo baxay biyaha laga soo baxay marka fatahadan saameen farabada bay nagu yeelatay waxa ka sii daran hadana kana cad iyo waxa ka kacayo cudurada waxa soo dhan ka kacayo dhanba dhibaatooyin farabadan ba ayaa dadku ku qabsanayso boqolaal qoys ayaa fatahadu waxay ku kaliftay inay deegaansadaan dhulka taaga ah ee biyuhu aysan gaarin kuwa oo agabkii guriga u yaalay daad ku kala tageen waxaa dhinaca kale jiro ku dhawaad 10 tuulo oo iyaguna biyaha galeen iyadoo la soo sheegayba in boqolaal qoys oo ku nool tuulooyinkaasi ay deegaansadeen xilligan meelaha ka fafog wabiyada Aamina Samaan Maxamed waa hooyada 13 caruur agooma ah biyaha ayaa galay xaafadooda Horseed waxayna sheegtay in iyada iyo xaafadaha dariskoodu ay guryahoodu biyaha la tageen wixii yaalay xilligan waxa ay iyada iyo caruurteeda ku sugan yihiin dhulka wabiga ka sareeya ee magaalada Ilaahay nabadbaadi shalay hiraabti hamin horadahan ma galeen madi walaagu yar waa ka bari hiraabti una suxuurni suxuurti hani bilaawdeen ila suxuurti ila waa ku kubariyayna haayeen biyo hood una halsa ilamsa han ma galeen maawdiinka magaalada ee gudoomiyasha ee dadweynaha ee deriska ee umudnagu maxmed oo dhan yahay nin gurmuti ilaahay naflaynin ku goyn walkale una sheegan male madi horto ay maad qabto alaab ee ma cun ee guri ee joodari iraas laakiin lugaaga nool bani magaalada gudoomiyasha wax dadka magaalada roog maawdiinka umudnagu maxmed islaan haysi degnaaytan in gurmadi inta soo baabur iyo dawladda haneen gudinni gurmadi hata la faabayno annin baysadi laakiin warkala un hata sheegano mus alaabti warji horto ma bahayno laakiin nan waleba naftiisa la basane boqolaal qoys oo kale ayaa barakacay halka fatahadu ay baabiisay 1,203 beerood oo ay ka baxayeen dalagyo kala duwan oo noocyada qudaarta ugu badan tahay maadaama ay magaalada tani tahay goobaha inta badan qudaarta deegaanada ku xeeran siisa Cabdiqani Xasan Uumiye oo ah afayeenka gudiga uu fatahadaha u saaray maamulka Doolow ayaa qiimeyn ay sameeyeen ka warbixiyay waxyaabihii ugu soo baxay warbixinta aan sameeyay shalay oo koobaysa waxay ahayd maanta shalay ahayd beerihii ay waxyeeleen waxay gaarayeen wabiga Jubba iyo Daawo in ka badan 500 tirsiga guud wuxuu ahaa 500 oo wadarta ah oo beeraha waxyeelada gaartay sidoo kale dadka ku barakacay oo ilaa iyo magaalada daafaheeda iyo tilooyinka ayagana sidoo kale wuxuu ahaa ilaa 6,000 oo qoys oo ahaa sidoo kale dadka qoysaska ama qoys ahaan waa 6,000 oo qoys dad ahaan dadka barakacayna waa 6,000 ilaa 10,000 oo qof weeye maanta saaka waxaynu sameeynay ayadana sidoo kale indhaindheen goobihii baan tagnay warbixin badan baan soo sameeynay waxaa noo soo baxday wabiga shalay marka ayad ahayd aad buu u qulqulay xawaarihiisuna wuu socday ilaa iyo xalay sidii bay u socdeen xawaarihii wuu sii kordhay waxaa soo baxday marka waxyeeladiisa inuu sii korodho beeraha ay waxyeeleeyeen dhanka wabiga Jubba iyo wabiga Daawo oo dhanka wabiga Jubbana uu yahay ilaa 50 km dhanka wabiga Daawana uu yahay ilaa 20 km waxyeeladeedu
waxay gaareen beerihii kun 230 beer baa dhibaatadu gaartay oo matooradii iyo agabkii iyo abuurkii iyo wax walba ay saameyn ku yeelatay. Jooga biyaha ayaa ka sarreeya halkii ay joogeen dhowrkii cisho ee aan ka soo gudubnay, waxaana maanta lagu qiyaasay biyaha joogoodu inuu dhan yahay 5.6 mitir kuwa dhulka ka sarreeya. Maamulka magaalada ayaa ku baaqay in gurmad lala soo gaaro degmada maadaama ay xakamaynta musiibadan fatahaadu ka weyn tahay maamulkooda. Meeshaan waxaan qeyladhaan uga diraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare. Ummadda Soomaaliyeed saaka waa dhibban tahay iyada oo duruuf adag ugu sugan yahay bil Ramadaan aan ku jirno, isu socodkii dunida dhanna uu dhibaato weyn u geystay cudurkii qalqalgeliyay dunida coronavirus. Haddana degmada waayahan waxay la tacaalaysay shuban biyood, dad badan inaga dilay, kuwa tiro badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kiciyey. Sidaasoo kale waxaa jira beero tiro badan oo dalagoodii iyo agabyadii sida matoorada iyo wixii la midka ahaa ay biyuhu qaadeen. Dadkaas oo u diyaar garoobay maadaama culays badan uu jiray in ay dhanka tabaca u jeesadaan, laakiin nasiib darro biyaha ayaa la tagay. Hadda sidoo kale waxaa nala soo sheegayaa tuulada Unsi in laga qaxay iyo nawaaxigeeda. Waad garan kartaan duurkii, maadaama magaalada san isugu gurmanayso, duurkiina la isugu gurman karo, colayskaasna waa jiraa. Annagu haddaad meel aan dadka geyno ma hayno, musqula noo diyaarsan ma jirin, meelo aan dadka geyno ma jirto. Socodkuna dhib badan baa ka jira xaggiisa oo roob laftirkiisa wuxuu sameeyey badxiran tiro badan oo wadooyinku waa go'een. Dadka magaalada oo garab ka helaya maamulka iyo ciidamada qalabka sida ee dalka ayaa ku baxay dadka ay fatahaadu guryahooda ugu galeen, kuwa oo sida ay u dhan yihiin laga soo badbaadiyey biyaha, halka inta badan guryahoodii biyuhu ay dumiyeen. Culimada magaalada Doolo ku nool ayaa dhankoodu waxa ay ku baaqayaan in gurmad qaran degmada tani xuduudda ku taala ee Doolo ay u baahan tahay. Halkan hadda aan taaganahay waa meesha ugu daran oo webigu ka jabsaday oo biyahan hadda hoosteeda maraya magaalada xaggeeda ku socdaan, oo ma ahan biyo meel kale isku laabaya. Waa webigii waa durugsan yahay, waa fadhiyahay, xagga ayuu sii jiraa. Walaalayaal, marka halkan Ilaahay waxaan ka baryaynaa caza wajalla dadka muslimiinta inuu u boogadheeyo. Meelay horan soo marnayna waad arkayseen sida dadkii looga qaxiyey. Waxaan marka halkan baaq uga diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, in dadkan lala soo gaaro gurmad degdega, in dadkan gurmad degdega lala soo gaaro oo musiibadan haysata waxa weeye looga kaalmeeyo ayaan baaq uga diraynaa. daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa kasoo xog waranka goobaha ay fatahaadaha wabiyada Daawo iyo Juba ay saameeyeen ee magaalada tani Doolo. Halkani waa xaafad kale oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Waa xaafadda Halgan. Gurigan aan hadda ku jirno waxaa gebi ahaanba qaaday daadkii, iyadoo la sheegayaba in ay ku noolaayeen qoys ka kooban 10 qof, inkastoo ay xilli habeenimo daadku uu ka qaaday wixii agab ahaa oo guriga u yaalay. Hadda waxay ku jiraan iyaga iyo 100 qoys oo kale xaafadaha taaga ee magaalada. Maxamuud Cabdirashiid Cabdi, magaalada Doolo.